mahadsantahay baarlamaanka sharafta leh ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahay inaadna noo caroonin waayo waxa aan ku dhex jirnay shalay maanta iyo xisaabta aan xirnay iyo tan maanta aan ansixinayno ama aan ka doodaynaba waa xoolo shacabka soomaaliyeed ee na soo wakiisha ay leeyihiin waxaa la rabaa marka wixii aan hubaal u haynin inaan dhahno ma hubno tusaale ahaan waxaanaan muxuu ahay xisaab xer aan ku samaynay xisaab xerkii 2013 waxaana tuhmaynaa in xisaab badan oo dalka laga qaadayay oo aan ognahay ee tii dhulka la galaay iyo tii muxuu ahay jaadka intaba inayna ka dhex muuqan oo ay xisaab xerkaas aan lagu soo darin annagana gacantaan u taagnay oo aan ansixinay kulley anigu uma taagin waayo waxa aan samaynayo waa wax oo muxuu ahay la qorayo oo as ilaahay camal aan ugu raasinayna waay intaa kadib mudan guddoomiye miisaaniyadda maanta doodeeda ay na hortaallo horta dooda akhrinta saddexaad keliya waxaadna ku soo koobtaa in loo codeeyo laakiin waa maalinta ugu muhiimsan ee laga doodi karo waa maanta mudan guddoomiye sidaad la socoto miisaaniyadda dalka wax badan ay soo martay 220 milyan iyadoo ana waan soo ansixinay waan goobjoogaan u aheen 170 milyanna waan ogahay iyadoo ah laakiin 2012 miisaaniyaddii ugu horreysay ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud xukuumaddiisii ee markaas dowladdii jartay aan u ansixinay waxay ahayd 220 milyan mudane madaxweyne mudane guddoomiye tii ugu dambeysay 2012 waxay ahayd 700 milyan 700 milyan ciidankana mushaarkiisa wuxuu noqday sidaad ogtihiinba $200 ra-iisul wasaare khayre ayaa ka dhigay 700 milyan ayaa 200 laga dhigay canshuurtii hadda maalin dhaweeta la bilaabay ayaa kadaba timid $190 ay mushaarkiisa askariga uu noqday haddana meeshaan oo 2025 aan miisaaniyaddeeda aan ku jirno waxaan dhahaynaa $190 qof ha ku noolaado bal ilaahan idinku dhaariyey $190 askari soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta ilaah baan idinku dhaariyey waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1 raashiinka aad cunaayo waa $1 oo furmaha ku cunaayo war $1 qufay maanta ku filan tahay ma jiraa waxaasoo dhan annagaa mas-uul ka ah haddii aan qaadanno oo aan inta nagala gado aan qaadanno annaga ayaa mas-uul ka ah aniga waxaan soo jeedinayaa xisaab xerkan waa inay ka muuqataa xaqiiqatan 60% ama 70%ba miisaaniyadda waxaa la sheegaa inay ciidan ku baxdo ama difaac ha noqoto ama hawlkale ha noqotay laakiin askariga soomaaliyeed waxaan ognahay ciidanka qalabka sida ka tirsan inuu 190 mushaarkiisi yahay muxuu ahay iidaankiisana uu $1 yahay maanta inteenna meesha fadhina haddiina la yidhaahdo $200 bas xataa iska dhaaf 200 ku noolaada ma ku noolaan karna xataa hal maalin nama celin karta walaalayaalow askartaas ammaankeenna ilaalinaysa askarta halkaa inta ka lugaysay ilaa mudug socotay askarta maanta qaraxyada iyo dhibaatada naga hortaagan ee baabuur wuxuu yahay aan ogeen warya dabadiisa fur leh yaanan dhihin 190 ku noolow waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinaa haddii aanan u kordhinaynina aan annaga dembi noogula qorin oo dhahna waradan miisaaniyadda ayaa la tag iyadoonan miisaaniyad lehena dalkan xildhibaanan ka soo ahay miisaaniyad bi idoon leh oo ka siro carabaha laga soo qaada sariirta hooseeda la gelinay oo la qaybinay haddii aanan ciidanka mushaar loo kordhinaynin walaalayaalow xisaabtan na hortaallo haddana indhala'aan lacag meelay ku baxday aanan ogeen aan ansixinayoon xisaab xer waa aan dhaan
hadda tan maanta 2025-ka askari Soomaaliyeed $190 ku noolow aan dhihin oo habeen iyo maalin soo jeedo oo dharka wuxuu isiga dhaqahaysan oo baabuur qaraxa ilaalinayo maanta nin inteena meesha fadhiisay baabuurka meesha taagan qaraxa aa loogu shikeen dilira nin inta u bareera furaayo maluguma jiro waa ka tegayna laakiin asaga naftiisa uu uquura inuu furo oo baabuurkaas dawadihiisa uu fiiriyo.